halkan waxaanu ku joognaa aniga iyo taliyaha qaybta iyo saraakiil ciidanka suduubta ee xabsiga ka mid ah. Waxaanu runtii aan ugu yeernay saxaafadda qaranka ama t v-ga qaranka aanu ugu yeernay inaanu ka falcelino ama aan ka jawaabno arrimo ama sawir lala wareegayo maxaatoy baraha bulshada arrinkaas aan waxba ka jirin. Albaabada iyo maxaatoy halkaa laga hadlaya aanu ahayn xabsiaanu ahayn ninkaa isagaana waxaa la keenay 20-kii bisha oo shalayto ahayd ayaa la keenay. Mana dhici karto in xabsiga sawiro noocaasoo kale lagu galo, mana dhicin, mana dhacayso, horena uma dhicin, haddeerna dhici mayso. Xabsiga ammaankiisa iyo securitygiisana maxaa insha allah tabarakallah waa ku filannahay. Dowladda waxaan uga wakiil lahay inaanu ilaalino maxaatoy howlihiisa oo dhan inaanu garaysa iyo kontroolkiisa inaanu gacanta ugu hayno, waanu ku filanay, waanu haynaa alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka arrinkaas isaga wax ka jira oo magaraysa arrinkaa ka jira ma jiraan. Inaanu ka hadalo sawir ka muuqda baraha bulshada oo la wareejinayo, annaga ninkan xidhan ee sawirkiisa baraha bulshada la wareejinaya, asbaabta uu ku xidhan yahay iyo dembiyadiisu nooma yaallaana garsoorka iyo xeer ilaalinta ayaa ku shaqo leh, ka hadli mayno taa. Qofkana lama soo xidho haddii aanu dee kiis iyo dembi gelin, lama soo xidho, mana yimaado xabsiga iyo dee baraha goobaha lagu xidho dadka ma yimaado. Annaga sidaa taliya xabsigu sheegay, ninkan shalay oo bisha 20 ahayd, bishii 4-aad 2022 ayuu noo yimi xalay oo quri ku jiray jeelka. Kadib waxaanu aragnay isagoo sawirkiisii iyo albaab laga dhigayo kii jeelka la wareejinayo baraha bulshada. Waxaanu halkan ku cadaynaynaa oo keliya albaabkan la wareejinayo ee la leeyahay jeelka sawir lagaga soo qaaday waxba kama jiraan. Jeelka iyaguna ma aha mid inta sidaa sawiro loogu galo oo looga qaado baraha bulshada taga ma aha. Run ahaan waa jeel qaran, waa jeel adag, waa jeel ay ku filan yihiin ciidankiisa iyo saraakiishiisaba, abnigiisa iyo maxaan ku idhaahdaa iyo ilaalintiisaba ay ku filan yihiin. Midda kale, rinjiga meesha ka muuqda ee albaabku maba aha rinjigii xabsigaba maaha, rinjigii xabsiga maaha, sawirkii albaabadii xabsiga maaha. Cidda dee soo dhigtay iyadaa taqaana meesha ay ka keentay, laakiin waxaanu halkan ku cadaynaynaa inaanu sawirkaasi ka bixin xabsiga ciidanka asluubta ee burco aanu ka bixin. Albaabkuna albaabkii xabsiga burco aanu ahayn ayaanu halkan ku cadaynaynaa. Waxaa kaloon odhan lahaa dadka waxaan waxba ugu jirin dehad iyo jeer wareejinaya baraha miidiyaha, waxaan odhan lahaa ka waantooba